waa taariikhdu tahay 27 bisha 2aad 2023 waxaan doonayaa halkan inaan ka cadeeyo dagaal ka dhacay maanta bariga laascanood halkaas oo ay ciidanka ku soo weerareen ciidamada ka tirsan Puntland sidii caadada u ahayd ee horeba aan u sheegnay inaannu isnaqaano dagaal hore isugu aragnay dagaalka way ku jabeen ciidanka qarankuna uu kaga guuleystay annagu waanu ka xishoonay oo meed ma sawirno laakiin meedkoodii waxay kaga yaaceen halkii ciidanka ay ku soo weerareen baabuur baa laga qabtay hub baa laga qabtay calaamado in ku filan saraakiishii way hortaala koofiyadda taliyihiisa saraakiisha meesha ka dhimatay buu ku mid yahay calaamadiisana waa arkaysaan oo dadku way garan doonaan inuu ka tirsan yahay baasaboorkiisa waa kan hor yaalla gaarigii uu watay iyo dukumeentkii ciidanka uu taliyaha ka ahaa nawa ka hortiida yaalla waa la sawiri doonaa waa la arki doonaa dukumeentku inuu yahay dukumeent cad oo dee dowladdi leedahay oo aan kaun laho in darajadii ciidanka laho maxay ahaydee in telefoonadii laho nidaamkii uu ciidanku wax ku qaadanayo ciidanka oo taliyaasha ka ahaayeen weeyaan annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu mar walba ku baaqanaa nabad nabadaanu jecelahay dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa waanu soo marray dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa nabad waxay tahayna waanu naqaanaa nabad baanu ku baaqanaa ciddii nabadda diida eena soo doonatana dacartaanu leefsiinayo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuu ku filan yahay inuu isdifaaco iyo inuu cadowgiisa baabiyo jabiyaba